kulan wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobada aan xilligan idin haynaa waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaana oo soo galay dalkeena iyo dawladda federaalka oo war la yaab leh ka soo saartay soo gelitaanka ciidamadaasi hadaba Itoobiya goorma ayay guud ahaan dalka laga saaraya xog laga helay kulan ay albaabadu xirnaayeen oo dhexmara madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha caalamka xilli si kulan looga hadlay xiisada hubkii caabud waaq madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu dhageyay ayaanu idin soo gudbin doonaa maxaa ka jira in maanta uu dhacayo shirka golaha wadatashiga qaranka iyadoo khilaaf xoogan uu ka dhex jiro qaar ka mid ah madaxda maamulada iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhulboob xoog leh oo ka socda duleedka Muqdisho xilli dadkii ugu badnaa si xoog ah looga burburiyey guryahooda qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah fadlan daawada muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro like saar sidoo kale sii share garay oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin aynu ku bilowdo wararkeena dowladda Itoobiya ayaa ciidamo aad u fara badan oo kumanaan gaaraya waxa ay shalay soo gelisay dalkeena tan iyo shalayto waxa aad markaasi loo hadalhayay macluumaadyo ku saabsan ciidamadaasi waxa ay yihiin iyo in ciidamo kumanaan ah ay xilligan Itoobiya soo geliso dalkeena iyada oo ay socdaan qorshaha ciidamada shisheeye dalka looga saarayo walow ay sidoo kale xusid mudan tahay in Soomaaliya iyo Itoobiya xiriirkooda uusan wanaagsanayn haddaba dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in ay codsi rasmi ah u soo gudbisay dowladda Soomaaliya iyadoo dalbanaysa in loo ogolaado in gudaha Soomaaliya ay soo geliyaan ciidamo Itoobiyaan ah si ay u gelbiyaan ciidan kale oo Itoobiya ka jooga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ciidanka Itoobiya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah howlgalka ADMIS waxayna baxayaan maalmaha soo socda sida qorshuhu uu yahay dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada Itoobiya u ogolaatay inay tagaan Maxaas si halkaasi ay uga qayb geliyaan amaba ay uga qayb galaan 500 oo askari oo dalka ka bixi doona dabayaaqada bishaan bixitaanka ciidamada Itoobiya ayaa qayb ka ah qorshaha dhimista ciidanka ADMIS ee jooga Soomaaliya sida ay caddaysay dowladda Itoobiya wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa warqad codsi ah u soo dirtay dowladda Soomaaliya iyadoo codsanaysa in ciidankeeda loo ogolaado inay soo galaan gobolka Hiiraan si ay u gelbiyaan ciidankii horay uga joogay aagga degmada Maxaas dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda aqbashay codsigaas maadaama ay soo martay jid sax ah waxaana ciidanka Itoobiya u suurta gashay inay shalay soo galaan gobolka Hiiraan dadku sugan Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen inay arkeen ciidamo aad u badan oo qiyaastii lagu qiyaasay 6,000 oo askari oo wata gaadiid dagaal kuwaas oo u gudbay dhanka Maxaas shaki badan ayaa ku geedaaman arrintan in 500 oo askari ay soo doonaan ciidan aad u badan oo gelbinaya waxayna abuurtay shaki xoog leh arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyada oo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya aysan heshiis ahayn iminka oo dagaal diblomaasiyadeed oo adag ay ku jiraan taas ayaana keenaysa shakiga xoogga leh laakiin waxa la leeyahay dowladda Itoobiya waxay aad uga baqaysaa in ciidamadeeda oo ku sugan Soomaaliya gaar ahaan kuwa jooga Hiiraan ee 500 gaaraya in la beegsado maadaama ay yihiin tiro markaasi aad u yar islamarkaana suurtagal ay noqon karto in jidka loo golo si adagna markaasi ay ula kulmaan jidgooyo taas beddelkeedana ay door bideen in ay ciidamadooda markaa u muujiyaan garab istaag iyo in si nabadgelyo ah ay markaasi uga soo baxaan geyiga Soomaaliya waa hagaag saaxiibayaal markaana waxaanu eegaynaa xogo ku saabsan wararka sheegaya in uu baaqan karo shirka golaha wadatashiga qaranka iyadoo saacadihii la soo dhaafay ay soo baxayeen warar iyo macluumaadyo ku saabsan in shirka golaha wadatashiga qaranka uu furmayo maanta oo markaasi arbaca taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha 7-aad ee Luulyo ayaa haddana waxaa jira warar kale oo ku saabsan in suurtagal ay noqon karto in kulanka uu baaqdo golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa ka dhex jira khilaaf xoog leh Puntland hore ayay u maqnayd iminkana waxaa la sheegayaa in uu daaqadda ka sii baxayo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo ay isqabteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sababa la xiriira hubkii caabud waaq oo la sheegay Qoorqoor in beesha caalamka uu u gudbiyey in dowladda Soomaaliya hubkaas ay iyadoo lahayd waxaana suurtagal noqon karta in ay dhinacyadu markaasi isku fahmi waayaan arrimaha ku saabsan shirkan golaha wadatashiga qaranka
shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa la rajaynayaa in looga hadlo arrimo ku saabsan doorashooyinka maadaama madaxda maamul goboleedyada la doonayo in ay ka shaqeeyaan in doorasho ay qabtaan maadaama waqti dheer ay sii joogaan arki doone hadii uu maanta qabsoomo shirka golaha wadatashiga qaranka inkastoo dadka ay u badanayaan arrimahaasi aadka ugu dhundoleela in uu fashil noqon karo ama markaa uu baaqan karo dhinaca kale madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu la kulmay xubno sarsare oo ka socday beesha caalamka waxa ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan sidii dowladda soomaaliya ay warbixin rasmi ah uga keeni lahayd hubkii magaalada caabudwaq madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa loo soo diray xubno badan oo beesha caalamka ah waxaana weli loo haystaa arrimaha ku saabsan ee hubkii caabudwaq lagu dhacay beesha caalamka weli ma aysan helin xog ama warbixin ay ku qanacdo oo la xiriirta hubkaasi dowladda soomaaliya ayaa dhowaan warqad ay qortay oo ay u dirtay beesha caalamka waxay ku sheegtay in hubkaas itoobiya ay keentay itoobiyana ay qaadanayso mas-uuliyaddaas laakiin beesha caalamka waa ay diiday arrintaas waxayna sheegtay in aysan ku qanci karin itoobiya laftirkeeda oo soo jawaabtay waa ay iska fogeeday in ay arrimahaas wax lug ah ku leedahay waxa ayna sheegtay in arrimahaas iyo macluumaadyada ku saabsanba la weydiinayo dowladda soomaaliya ugu dambayntiina dhulboob xoog leh ayaa ka soconaya duleedka magaalada muqdisho halkaas oo dad fara badan ay ka cabanayaan in guryahoodii xoog looga burburiyey dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa aad loogu dhaliilayaa arrimaha ku saabsan dhulboobka waxaana kiiskan uu yahay mid markaasi ku sii dheereynaya xaaladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo inta badan lagu eedeeyo dowladdiisa in ay ka shaqayso arrimaha ku saabsan dhulboobka dhowaan ayay ahayd markii dhulka debdamiska si xooga dadka looga raray weliba iyaga oo hurda haatanna dhul ku yaalla ceelasha oo ilaa dhowr boqol oo boos loogu qiyaasay ayaa la sheegay in la burburiyey inkastoo dhulkaas la leeyahay shaqsi ayaa lahaa sidaasi daraaddeedna shaqsigaas ayaa soo dacwooday oo keentay in dadka halkaas laga raafo walow aanan la xaqiijin karin ciddaa sida rasmiga u leh dhulkaasi gudaan intaas ayuu ku dhan yahay warkeenni intaanu mar kale kulmi doono waxaan idinkaga tegayna sidaasiyo nabadgeli bishaaro muhiima ma la jeceshahay naftaada carruurtaada qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka masar haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay deeqsan fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee jaamacadda al-azhar iyo macadyada hoos yimaada sidoo kale qoysaska raba inay degaan masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira deeqsan waxay u diyaarisay fiisa jaban oo wakhti kooban ah iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka waxaa kale oo deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka kenya uganda iyo sacuudi carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo sidoo kale xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah kala xiriir whatsapp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah balaas ama balaas